munaasabadani oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxa xadhig laga jaraayay shirkadda Samsung oo keentay qalab elektroniga oo casri ah oo isugu jira talaagado moobilo iyo qalab kale oo elektroniga waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday hoolka hoteelka Damale ee magaalada Hargeysa waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici qaar ka mid ah golaha wasiirada mas'uuliyiin ka socota rugta ganacsiga ee Soomaaliland maayir ku xigeenka caasimadda mas'uuliyiin ka socota asxaabta qaranka siyaasiyiin ganacsato iyo marti sharaf kale aad u tiro badan intii ay munaasabadaasi socotay waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas'uul ka socda shirkadda Samsung oo isagu ka warbixiyay adeegyada kala duwan ee ay soo kordhisay shirkadani soo idinku bishaareynaya in wax soo saarka shirkadda Samsung aad ka heli kartaan shirkaddeenan dafil Samsung oo leh qiimo macquula oo la socoto guarantee ama damaanad iyo wixii support ah ama taakulayn sida hagaajinta iyo dayactirka wixii xumaada loona baahan doono maanta wixii ka dambeeya waxyaabaha soo dhan in laga doono dalka dibadiisa oo safar loo galo wada ku haysa oo shuruudadeedii dibadda ku haysa ayaa runto inay maradaadii kugu timaado macnaheedii dowladnimo ka dhiman ma jirto waa ay ku ixtiraamsan tahay waa arrin ay soo kordhiyeen ganacsatadu bala ku hambalyeynaya taka isagii iyo kambanigiisuba waxyaabaha ay ganacsatada qaar caan ku yihiin sida inay dhul ku durkaan inay wadooyin jeclaadaan inay cashuur bixi waayaan oo runtii maxamed siciid iyo ragga la shaqeeya ee uu cabdiraxmaan cali cabdikow ka yahayba aanay waxaas ku saqajaamin shaqaalahooduna ku amreen dewaarantigii waa la helayaa halka waxaa la heli doonaa iyadiibaad helaysaa nafteedii oo ka kuwaalata fiican waxyaabaha ugu fudud ee xalinaysaa kuwaasaa ka mid noqon doona waxaa kale soo kordhinaysaa shaqo abuur oo waxaynu baahi badan ugu qabno ah waxaa kaloo inoo soo kordhin doonaa dee waxa weelaa shaxshaxda ama aqoon bay inoo soo kordhinaysaa Samsung wax sagal maaha shaqaalaha waxaa ka kordhin doonaa waxay accountiga u noqon doonaa waxay u dhaqmi doonaa customer care inta badan oo laynu waxan tahayo waad mahadsanta iyo soo dhawoodo inagu yaraado doctor rag taagtaagan baynu yahay oo yara taagtaagnay laakiin trainada firfircoonida ee Samsung ee dunida ku qabsatay baynu ayaynu qayb ka noqon doonaa ee kulli waa la badan yahay waanu soo dhaweynaynaa dhammaantii waan idin wada hambalyeynayaa hirgelinta waxyaabo badan oo qarankeena u suuragalay waxaan u mahadcelinayaa boqolkiiba boqol isaga iyo dahabshiil group oo dhanba si gaara waxaan u maamuusayaa madaxa Samsung group Samsung dahabshiil group ayaan si gaara isagana u maamuusayaa halka taalla gacanta ku haya dhammaanteed waxaa annaga waajib nagu saaran xaggii shuruucda iyo xaggii canshuur dhaafka inaanu la ka caawino waxaan filayaa Samsung maanta aanu launch garaynayno xasan iyo maxamed siciid waanu soo marnay haddaan wasaaradda maaliyadda nahay wixii aanu ka qaban karaynay canshuur dhaafa in bahashaasi ay hirgasho maanta oo launch gareeyo xagga iyaga way ka soo dhammaadeen sidoo kale waxa isagu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkad dahabshiil group oo isagu ka warbixiyey adeegyada kala duwan ay dalka u hayaan sidaa la sheegay shirkaddu waa shirkadda la sheegay ee Samsung la yiraahdo ee dhammaanteenba aynu horena u sidinay imankana aanu isnay war dadku mar hadduu dee baahan yahay telefoonna u baahan yahay dee telefoonna u soo dhoweeya waxba yaani u dhoofinay marka horta saasay naga ahay dabcan dee waa shirkad haddii meel keentay la samafal maahe waxay u keentay dee in laga iibsadana way u keentay taana waa ka warhaynaysaano qof uba haddii wixii aa uu telefoon u baahatan halkan bay idin taalaa repairinkii iyo samayntiina waa la sheegay oo iyana way la socotay gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici oo ku bogaadiyey mas'uuliyiinta shirkadda dahabshiil group shirkadda cusub ee Samsung ee Soomaaliland ay dalka ku soo kordhiyeen madaxweyne ku xigeenka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri qiimo weyn u sameeyay magaci Soomaaliland meel bay gaarsiisay innagana waxay noo faa'iideen oo taraysaa in wixii alaab ay Samsung keenaysay haday telefoon tahay iyo haday tahay telefishano iyo haday alaab ka tahayba inaan maanta dhibaatadii naga haysanaysa sa hor loo sheegay ay naga soo kaafiyeen oo halkan egteena
بالعيا ومركز قاركود ما كانوا كسر يمشي نشيت قيمة بدن دي بدأ ورقد يرنا ما كانوا كنت ما دوا تور يسوع ما لا تكرنا قتال مجرين ما أنت هذا حتى وقت كاه الله ده بري ما قاعد يا درس كم بتشيله هل كانوا بكسر بحياة يعني تبينا كسر دمارت الشركة دوي وارنتي أما جرنتي كسر ساي لكوالا لنا لكن الشركة عالم إنترناشونال إنه ما أنت كيانيس أي كيانين هذه باوري تايا ديتا تايبا gabagabadii waxa xariga laga jiray shirkadda Samsung waxaanu madaxweynaha ku xigeenku soo kormeeray goobaha kala duwan ee adeegyada elektroniga ee ay ku bixin doonto shirkadda Samsung Xamse Jaamac Hussein Xamse Awoowo telefishanka caalamiga Star TV Hargeysa